baarlamaanka Soomaaliyeed oo baydhabo ku shiray wuxuu go'aamiyay baa la yiri ke suura galiyay soo gelitaanka ciidamada Itoobiyaan horta wararkaas in badan waa arkay iyadoo laga maartay laga afmiishaareeyay oo wajiyo badan loo dhigay waa maqlaayay runtina wax xaqiiqa ah maahan baarlamaanku sida aad ka warqabto xilligii la abuuray isagoo Nairobi muddo 2 bilood jooga ayuu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf keenay in ciidamo uu u yeeranayo tiradoodu gaarayso cadad intaas oo aan kala soocnayn sidaad ka warqabto hotel Gerrages ayuu shirkaas ka dhacay waana tiil isku tumay oo baarlamaanku dhiigkaatay ku daatay lama keeni karo iyo waa la keeni karaa baarlamaanku waxa uu go'aamiyey waxay ahaayeen ciidamo qaramada midoobay ama dalalka qaramada midoobay ku imaanaya in dalka la keeno oo aan ku jirin kuwa safka hore baarlamaanku horta ciidamada uu go'aamiyey kuwaas ayay ahaayeen marka ciidamadaas dalka hadda qabsaday ciidamo oo ku talagalkooda ahayd dalka qabsaday ayay ahayd nasiib wanaag laakiin shacabiga Soomaaliyeed wuu iska diiday dalkoodina la qabsan karin wuu xaqiijiyey waana aragtaa maanta marxaladda ay marayso ujeedadii laga lahaana way hirgeliweysay waxaa dusha laga saaraya oo u yeertay oo inta badan ku dhawaaqay Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geeday ayagana ku dhawaaqay annaga u yeeran ciidamada Itoobiyaan ka soo gelitaanka Soomaaliya oo waxqabadka laga faa'iiday maxaad isleedahay 2 iyo 3 manoo tilmaami ka dhaca wallahi xaqiiqdii waxqabada laga faa'iiday ma dhigi karo haddii loo yaqaan burburkii magaalada xamar u geystay ama dalka guud ahaan u geystay hadaan la dhigi karin waxqabad lagu tilmaami karin waxay u qabteen habeer ay tahay oo aan ahayn maanta dadka laayan oo aan ahayn inay hantida dalka burburiyeen oo ujeedadii shalay u yimaadeen ay ahayd oo ummaddan in lagala dagaalamo laba shay in lagala 3 shay aan iraahdo in diinta lagala dagaalamo dhaqaalihii lagala dagaalamo dhaqankiina lagala dagaalamo intaas ujeedadu waxay laakiin si wanaag shacabiga Soomaaliyeed taas dabeecaddu maaha inuu ogolaado inuu u hogogto ama dusha u dhiibto gumeysi caadi u maaha shacabiga Soomaaliyeed si bareer ayuuna isaga diiday muddadii gaabnayd oo ay maxakiimta Islaamiga ay ka talinayeen magaalada Muqdisho maamulkii ayagu ay dhiseen waxay ku saleeyeen baa la yiri maamul qof walba oo Soomaaliya uu qayb ka qaadan karo oo aysan jirinin A iyo B iyo C arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa wallaahi qoloyinkaas maxkamadaha Islaamiga runtu wax waa qabteen laiskuma hayo wax qabteen magaalada xamar iyo nawaaxigeeda iyo gobollada gacanta ku qabteen wax badan oo runtii isbeddela way ka muujiyeen midda kale waa run dhibaatooyin haystay dadka maalan meelaha qaar aan ku hubaysneen ama deegaanada qaar aan ku hubaysneen oo ama dadka ay Soomaalida hadda ugu yeeraan dadka laga tungan yahay ugu yeereen way jirtay inay xoogay niyadooda kor usoo kacday oo runtii waxyaabo fara badan ee muddadaas ay sameeyeen way jirtay ciidamadii maxkamadaha Islaamiga inay ka qayb qaateen way jirtay muxuu ahaa nabadgelyada waxbay ka qabteen runtii dadkii si xora ayay isu dhex qaadeen ninkii shalay haddii gurigiisa la haystay wuxuu maanta awood u yeeshay inuu gurigiisa ku laabto an xamar waxay soo martay iyadoon oo dad anaga aan ka dadka qolada anaga aan ka dhashay aysan kabo fiican hata aysan ku wadan karin iska dhaaf bagaari iska dhaaf wax hanti kale iska dhaaf wax kale inaysan hata kabo fiican ku dhex mari karin xafadaha gaar ahaa waa isoo martay laakiin aniga hadda xilliga maxkamadaha shaqsiyan aan gaari ku dhexbatay oo xildhibaan ayaa gaari ku dhexbatay xaafadaha qaar oo weliba awligeed la marin 12 sano hata aan ku dhex maray in magaalada xamar weyn oo kale hadda nin reer xamara aad arkay sida isagoo qorigiisa wato amniga magaalada wax ka sugaayo oo matala maalin waxaana taagnaa isagoo amar siinaya krisbooyada nin reer xamar oo dhahay halii maqlo ninkii krisbooya oo gabar islaameed farakheeda ku dhega karbaashkaasa u yaal usoo dhahay anaa maqlay oo soo amarka meel loo bixiyey waagii dambe oo burbur ku dhacay jiiro wax buudha loo bixiyey jiiradaas saas waxaa lagu bixiyey qolooyin hubaysan ay joogay oo maleeshiyooyin beeleedya maalintii maxkamaduhu tageen marka waxaa dhacday dad ka mid ah beelaha aan hubaysneyn oo matalan nin beesha jeerweyna ka tirsan oo jooga ciidamada maxkamadaha Islaamiga ka tirsan oo jiiradaas jooga oo amniga dad wax kasugaya ka tirsan in ninkii kaabaha ka ahaan jiray xilligii maleeshiyooyinka inta la soo qabta liyar ninkan fadhiisa 3 jeer ku dhufa liyar ninkii jeerka jeedalta loo dhiibay isa ninkii di kor u fiilay yiri aday ma jeer wax buudhana ma jeedala ma jareera inuu yiri marka waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabihii xilligii maxkamaduhu suuragaleen ayaa runtii
Oh, yeah, my heat, baby.